walaalayaal waxaanu maanta aynu ka hadlaynaa acyaada amba ciidaha islaamku aanu sharciyeyn ciid waxa la waa shay soo noqnoqda oo sanad walba la sameeyo oo ay dadku caadaysteen dhaqan ay ka dhigteen culimmaduna waxa ku waajiba xaqa dadka inuu caddeeyaan oo aanay xaqa aanay qarqarinin وإلهي سبحانه وتعالى وحلينا الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلهي سبحانه وتعالى ليهي كوا قرنا إياه وحي إلهي وسودك يا حق يا هنون يا وناقة أنت إلهي سبحانه وتعالى دتك وعد يا كتاب وعد كوا إلهي ونعضل يا نحريسي سيكفوا إياه mid kasto oo nacdala makhluuqaadka ilaahay oo dhamina waa uu nacdalayaa nabiguna sallallahu alayhi wa sallam wuxuu noo tilmaamay oo uu yiri qofka qariya cilmi cilmigaas oo wuxuu ilaahay subxaanahu wa ta'aala dadka diintooda ku anfacaayo waxa ilaahay ku xakamaynaya maalinta qiyaamaha xakama naaraafka lagaga xirayaa saasoo kale ilaahay subxaanahu wa ta'aala ballan wuxuu kaga qaaday inay dadka xaqa u cadeeyaan oo aanay qaranin waa yuhuud baa ilaahay subxaanahu wa ta'aala ballantii uu ka qaaday ka baxdo xaqii markaa qariyey waxa nabigu sallallahu alayhi wa sallam inoo tilmaamaya markaas oo adillada iyo axaadiista inoogu tilmaamaya ciidaha islaamku uu leeyahay la sharciyeeyey wixii sharci ah iyo wixii aan sharci ahayn ayuu inoo kala cadeeyey waxa ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa ummaddan uu ku mannaystay inuu laba ciidood u sameeyey ciidul adxa oo inoogu soo socota iyo ciid alfitr ee markay naga baxday labada ciidood waa labada ciidood ee waaweyn waxa soo raacda maalinta jumcaha oo ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah u sharciyeeyey inay isugu yimaadaan markaas oo fadaayil dheeraada markaa leh nabigu sallallahu alayhi wa sallam madiina markuu soo galay waxa uu yimid iyagoo ciyaaraya markaasuu yiri waxaani maxay ahaayeen waxay yidhaahdeen labada cisho waxaan laba cisho oo aanu ciyaari jirray xilligii jaahiliga weeyaan oo waanu ciyaaraynaa nebigu sallallahu calayhi wasallam waxa uu ku yidhi ilaahay wuxuu idinku bedelay laba ka khayr badan ciidul adxa iyo ciidul fitr laba ka khayr badan ayaa ilaahay subxaanahu watacaala idinku bedelay iskaga tagataa macnaheedu weeye lidaalika ayaa nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi ina likulli qowmin ciid qowl duul weliba ciid buu leeyahay oo ciid iyo xilli ay isu yimaadaan oo ay kulmaan oo ixtifaalaadka iyo xafladooda ay samaystaan oo isu yimaadaan bay leeyihiin markaasaa nabigu sallallahu calayhi wasallam uu leeyahay annaga ciidayadu markaa hadal yoom weeye waa ciidul adxa iyo ciidul fitr labadaas annagu ciidayadu taa weeye waxaa kaloo nabigu sallallahu calayhi wasallam uu tilmaamay yowmu carafa wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiq ciidana ahlul islaam maalmahaasi waa ciidayadii haddaan nahay dadka islaamka iyo dadka muslimiinta ah markaa wahiya ayaamu aklin wa shurbi buu yihi nabigu sallallahu calayhi wasallam waa maalihii cabitaanka iyo cunitaanka markaa waa waxa weeye maalmaha lagu soo socda ciidul markaa adxa axaadiistaasi haddaba waxay inoo tilmaamaysaa ciiddu inaan ahayn waxay dadku inta isku waafaqaan iyagoo iska samaysanayaan ee waxay tahay wax sharci ku imanaya iyo diin markaa ku imanaya ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyadiina iyo aakhiradaada ku xasuusinaya warbaahinta nolosha islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda isla markaana leh adeegyada baraha bulshada moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta nolosha islaamka fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyada baraha bulshada sida facebooka tiktoka twitterka youtubeka Instagramka.